ورر اي معلومات ان هلينو ايا شيغيا ان عيدما كاتيرسان دولد ايتوبيا اي غودها اوسو غالين سوماليا غار اهان ديغانادا مامولكا سوماليلان الا يحد لما اوغا سببتا عيدمدان كسوخدا ايتوبيا اي اوسو غالين سوماليا غار اهان ديغانادا اي مامشا سوماليلان waxa xusid mudan oo aan xogaa ku helnay in ciidankan ka tirsan dawladda Itoobiya ay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kale hub aad u farabadan ilaa haddana tiradooda si rasmi ah looma sheegin laakiin waxay gaarayaan ku dhawaad 500 oo ciidamo ah dawladda Soomaaliya lama oga inay xog ka hayso ama ay ogtahay in ciidankan ay gudaha u soo galeen Soomaaliya gaar ahaan deegaanada ay maamusho Soomaaliland iyo in kale laakiin waxa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadasho ama macluumaad ay ka bixiso ciidankan gudaha u soo galay Soomaaliya ee ka socda dawladda Itoobiya dhinaca kale waxaan xog ku helaynaa in ujeedka ciidankan ay u yimaadeen ama ay u tageen deegaanada maamulka Soomaaliland ay qayb ka tahay inay kala qayb qaataan duulan Soomaaliland ay qorsheynayso inay ku qaado SSC qaatumo oo bilooyin ka hor Soomaaliland xog looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deegaana dhaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya gaar ahaan dhinaca Doolo Buuhodle iyo Sool qayb ka mid ah ayay geysay Itoobiya ciidamo military ah oo xoogan meelaha qaar koodna dadka deegaanada ayay u sheegeen in aysan colaado goobo kale ka jira aan laga qayb gali karin ciidankan lama oga waqtiga rasmiga ah oo ay Soomaaliland ka caawin doonaan duulanka ay qorsheynayso inay ku qaado deegaanada SSC qaatumo oo Soomaaliland awood looga saaray Itoobiya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay laga raystay ama laga nastay hadaladii iyo sidoo kale talaabooyinkii ay qaadaysay laakiin hadda waxa muuqata in mar kale ay dib u bilaabeen inay qalalaase iyo foodo ka sameeyaan deegaanada Soomaaliland waxay talaabada Itoobiya hadda ay qaadayso u muuqataa mid ay madaxa isugu gelinayso shacabka SSC qaatumo iyo sidoo kale shacabka deegaanada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar ku sheegayaan inuu la og yahay ama uu wax ka ogaa ciidankan ka socda Itoobiya ee gudaha u galay deegaanada maamulkaasi isla markaana qorsheynaya inay Soomaaliland kala qayb qaataan duulanka ay qorsheynayaan inay ku qaadaan deegaanada SSC qaatumo waa arin u baahan in dawladda Soomaaliya ay ka hadasho ama ay ka hortagto iyadoo Itoobiya markan ay ka shaqeynayso in dhiig badan uu ku daato deegaanada SSC qaatumo iyadoo hub iyo ciidanba siinaysa maamulka Soomaaliland ee awoodda looga saaray SSC qaatumo talaabada hadda Itoobiya ay qaaday waxay sidoo kale uga diri kartaa amaba ay soo xiri kartaa dadaalada hadda socda ee lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisad xoogan ay u dhaxeyso Kenya iyo Turkiga ayaa wada dadaalo ay ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac iyaga oo qorsheynaya inay kulansiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed laakiin talaabadan hadda Itoobiya ay qaaday hadii si shaacbaxsan ay u soo baxdo oo labada ogaado waxay u badnaan doontaa ama burburaya dadaaladii socday ee lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Itoobiya Kenya madaxweynayaasha Turkiga iyo Kenya William Ruto iyo Recep Tayyip Erdogan waxay ka codsadeen labada mas'uul waa Xasan Sheekh iyo Abiy Ahmed inay joojiyaan hadalada xanafta leh oo ay warbaahinta ka sheegayaan isla markaana arintooda la xalinayo inta ka horeysana mid kasta uu joojiyo talaabooyinkii uu qaadayay laakiin hadda Itoobiya ayaa dhinac martay amaba wada daandaansi cusub iyada oo ciidamo ku soo daabulaysa deegaanada Soomaaliland waxayna ciidamadaasi ka shaqeynayaan inay colaad ka dhex abuuraan dadka Soomaaliyeed dhexdooda arintan waxaa xaqiijiyay oo ka hadlay hoggaamiyaha SSC qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waxa uuna sheegay ama faahfaahin uu ka bixiyay qorshaha ay wadaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland waa tan qayb ka mid ah hadalkiisa waa waqtigii Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baan soo qaadaynaa Muuse waxaan leeyahay waxaa doonta samee waa ku sugaynaa waa ku fadhinaa ilaa ilaahay waa jabaysaa waa guul daraysanayaan beeraha reesheed Isxaaq waxaan leeyahay haddii sharaf Muuse waa Allah waa qaban kari weydeen
وإنا مدي مكلا هاريكر وإيدين حداد ما أنت سيدي سبيسان إذن كالله وعلم وإسان وكرام بنا هدين ما أنت بيلاها عالو درس كالمعي أي إنا مدولا كلا هاريكر وإيدين موسى يواليديسا يرياديسا ويوضن با وعلم ويوضن وعلم بيلا هاريكر وإيدين أدو وينها يبيش عالم كوها نشاينا أدو وينها يبيش عالم كوها نشاينا سيدان دي بلوك مدافئة لغو قراء عليهم مغارات إشاد كيغا نيسي دي الله انك سوسو عينا إشاد كيغا نيسان مسؤولية الدهرة كبالتا يعواق الحمالة كبالتا عدة سوقة بغير الكاسا اسكاله وحانا مسؤولية الوالي فلسا بيش عالم كا وعاونه يا جرابستاك يا تاكلو وهي سرجيب المصدقين بولد ايتوبيا بولد ايتوبيا بولد ايتوبيا درس بان ما يحضر درس بان ما يدى حيسا نبجري عن نوان كوية شوقنا ورارك الشيء ايو إلى أي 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 ما أي وأنا أي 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 وحان رب باقيا إلى عديان موقف كورا سومالين نمو موقف كورا إلى عديان إلى كتب إبقاتان دار كان سبيل لغة دفاع لها هجيم كاس دولة إلى المبنى سومالية دعوة إكرا جويو عيد كستا وعدوك كون كيسا كنا وحان أشيئنا هل كان تشوغلو إله رام أبو إله بان نقول بيري إله بان نقول بيري إمتى إلهي سبحانه وتعالى كم في متاقية هنا وأكد رانينا وأكد رانينا أما يوانا كاهرين سنينا إذ مظاهر من بيسو بعد بالا تاقية هاي الرحفول بالا تاقية هاي أنا إذن كم مهم نقيا هم يأتاقين فيهم لما أوجد سيدا أو حال كنا خندونا أما تلابوين كدولة الصومالية إقادة دونتا أو أي وجه جواب يسوع إذا ما دان كسر عدد إتوبية جذها أصول جل الصومالية جران ديجان هذا ما ملك الصومالي الآن وعيابا كوسا كرنا هل كان آيات كلا صعدون تان